Talaadinta iyo uqaasha kasoo jeeda gobolka Awdal oo maanta shir jiraayay ay ku qabteen magaalada Borama kaga digay in la iibiyo dhulka danta guuda isla marahaantaasina ku sheegay inayna aqbali doonin in la iibiyo dhulkaasi. Talaadinta ayaa waxay cod dheer baaq ugu direen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland in uu hoos u eego dhulkaasi danta guuda ee ku yaala gobolka Awdal. Waxyaalaha aan ka dhacaya gobolkan Awdal gaar ahaan degmada Borama oo aan aad iyo aad in mudaba aan uga fajacsanayn meelihii danta guud ahaa oo la leeyahay waa la iibiyey. Horta Borama sideedaba ma fara badnayn dhulka danta guud iyo sida gobollada Hargeysa oo kale ma yahayn, laakiin meel meeshii yarayde weliba calanadii calankii Soomaaliyaantu ka taagnaa sida bada saabka oo kale meeshii u gelayay ee halka uu meesha la yidhaahdo bada saabkii gobolka Awdal joogi jiray oo magaciisana rabax loola jiray baa halkii jimcaha yimaad baa leeyahay. Raggii loo dheeriyey dalka abaa hadalka saaka xafiiddan waxaan u qabannay waxa dhacaya dee dowladdiiba ka mas-uula arrimahan aad iyo aad wax uga tagayno. Waxaa jirta dhulkii danta guud oo weliba inuu yar yahay, yacni u arkaynay kasaadiin aan loolan jiray dantii guud dadkiina wax dhul uga qaadanay loolan jiroon uga qaadaynay yaa intii hore ay jirtayna la iibiyaa iminka. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaan u sheegaynaa si degdega haddii wax looga qaban waayo arrintaa amana laga qancin waayo waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad baan dib uga baqaynaa. Waxaan ka qaadnay intaasoo mitir ilaa 600 ilaa 700 mitir baan ka qaadnay dad dan yara fara saabka afar hay-ad baa ku jirta. Afarta hay-ad midna waa hay-adda fara saabka, midna waxa weeyaan hay-adda dib u dejinta, midna waxa weeyaan hay-adda kubashka doorashooyinka, midna waxa weeyaan damdamiska baabuurta damdamiska iyo qolada damdamiska halkaana dega. Afar hay-ad weyn waxay afartaas ku dul saarayn waa dhulaan dhulaan dan kul dad ku wanaajir aaway meeshi loodhalaya seeraha rag baa dali la qaystay oo la tegay way socdeen allahu naxariistay ibraahim maqan baa iyaroo maqan ka soo gaadho ka tagtay. Haddii meeshii bannaanba la yidhaahdo horta shaqsi waxba sidii sabab ma iibin karanta, shaqsi ma maamuli karo gobol dhan oo ummadi ku nooshahay siduu doono qof kaba yeeli karo. Marka xafiisyadii oo calarkii ku wada taagan yahayna waalay bisaa la leeyahay ee haddayna xukuumaddu dhinac kale u socon oo la khaldin dee madaxweynaha madaxweyne ku-xigeen badalka loo dhaadiyaaday arrinteeda waxaan u diraynaa inaana waxaasi wax dhici kara awna ahayn dhibta uu keeni doonina tu aanan dheg la qabtan la helayn oo dib dambayso aan la isugu soo noqonayn noqon doonto. Dadka shacabka ah ee lacag baa laga siiyey la leeyahayna lacagtooda ma waayi karaan. Kii dee mas-uulka looga soo dhigay gobolka hadduu inuu dhaco ugu talagalay halkan taay wax dhici kara ma aha. Wasamiixa Maxamed Cilmi TV-ga caalamiga Star magaalada Borama.